markaan tagnay gobolka awdo magaalada boorabe waxaan soo ka bilownay kulanka maamulka gobolka oo ugu horeeya mala saabkaya guddiga abaaru guddigaasi waxay noo sheegeen warbixino fara badan waxay sheegeen inay ku soo guureen oo soo gaabinaya warbixintooda akhrin maayo inay ku soo guureen 25,000 oo qoys 25,000 oo qoys waxay u qaybsameen gobollada intay ku shisheyso degmal maxaa kuluujeed ilaa dira ayay gobolka boorabe ayay u qaybsameen dadkaas waxay ahaayeen dad aad u jilicsan boqolkiiba konta waxaa dhintay xoolihii markii gaadhiga laga soo rogay ee dhintay dadkaas waxaa si wacan gacanta u qabtay dadkii deegaanka ahaa ee meesha deganaa iyagoo siiyey waxay ahaayi karayeen markii aanu nimi dadkaas waxay sheegeen in 17,000 oo neef meydkoodii lagu aasay agagaarkaas waxaa kaloo ay sheegeen inay caawiyeen 300 oo qoys 300,000 oo qoys iyagoo ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaru 50,000 oo ka mid ahaa lacagtii ay soo ay bixisay taasu wixii kale ilaa iminka waxaa la tacaalayay dadka ay la degayay dadkaasu waxaa kaloo jirta in dadkaas intoodii badnayd ay u guureen iminka etoobiya oo la sheegay roob ka da'ay iyagoo ay qaarkood noo sheegeen inay aad u fogaadeen dhibaatooyinka aanu ka soo aragnay meelaha qaarkood wax ka mid ahaa degmada quluujeed oo hal ceel ku yaalla ayna loogu talagalay 500 oo qoys 300 oo qoys ka cabbaan waxaa hareero tubnaa in ka badan 70,000 oo qoys kuwaas oo xoolahoodii ay doonayeen inay halkaas biyo ka doontaan ceelkaasi dhibaatooyinkaasna waxaa hal injiin ayay haysteen hal matoora keliya saaraa isla markaana wax darara sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in ceelkaas sidii dadka loo korin lahaa maadaama dad fara badan oo ka badan intooda ay taagan yihiin injiine loogu raadi lahaa markaan nimi dila degmada dila waxaanu soo aragnay dad aad iyo aad uga jilicsan kuwii hore aanu soo aragnay quluujeed iyo agaarka dadkaasi dee joogay way ka badnaayeen dadkii hore waxaana ahaayeen dad aan hooyahoodii intii badnayn la socda wixii kalena aanay aroori karin dila waxay ku sii dheereed meelaha kale waxay ahayd meel biyihii markaa ka go'an yihiin waxaa ku daraydna waxay ahayd dadkii meeshaa deganaa kuwii deganaa iyo kuwii ku soo guurayba kuwa u baahan in loo gurmado xagga biyaha dila iyo aaggeed waxaa ku soo qaxay dadaa ka yara 19,000 dadkaas waxay sheegeen inaanay kontaga kuna taasub waxay ka heleen mooyaane wax kale ka helin guddiga abaaraha iyo xukumadu waxyaalaha dadkaas xusan wax ka mid ahaa in si degdega dadka biyo loogu soo gaaro inta roobka aan jirin iyadoo ceelashay ka cabi jiraan barkadiina manaayo in cunto wixii raashin loo soo geli kara lagafe halka foosto wuxuu marayay aaggaas $3 waxay kaloo dadkaasu sheegayaan in bal galbeedkana la eego ee bariga lagu qahilin ugu dambayntii dadka meeshaa degan waxay ahaayeen dad xoolihii ay wateen 300,000 ugu hadhay waxaanu kala soo marnay meesha la yeedo wajaale waxay ahaayeen dadka degmada joogay dad abaabulan oo u diyaar garoobay oo u diyaar garoobay caawinta dadkaas wajaala waxay se saareen biyo joogto ah oo loogu shubo barkadaha dadkii soo guuray waxaa ahaa meeshaas dadaa ka yaray iyaga laftigoodu 9,000 oo qoys 9,000 oo qoys waxaa loogu shubo biyo meelo gaar ah maalin walba waxaa baxa meel goob kasta barkad booyad biya iyadoo qaarkoodoo loogu shubo laba booyood dadka intoodii badan markii hore way guureen iyagoo etoobiya galay wayna fogaadeen waxaanu kula kulan intaan meeshaan marinay 3,000 oo tan oo raashina oo etoobiya bixisay oo wajaala yaala markii aanu weydiinay dadka waxaa lagu qaybi waayeen waxay noo sheegeen in guddiga abaaraha oo ku maqan nairobi iyo uganda lala sugayo qaybintooda taasina waxay u muuqatay tacaddi fara badan iyadoo
يا إللي يا نمن يوغاندا إيو نيروبي تشوجا أيا لا سوية وحب عني قدو إن لا سما يا مامل دا تشين يا أنا نقول سكالا مخوبي توقف ويا كيلو ولا هو سيما سريع سلوكا وحن سوت وحن تربيكو سوت جديد ماشي وين دولت خدوا على حالة تقدر يسلم مركان الدياري وشم بدو كهذا بدو كهذا إلّا إسلام مركان أي تكهذا يسلم كميزان تبوك وصدم لاشروا جرمة كعبارة وين دولت قايد كي يشيلان كود قايد ككارك يقوش دوينا هذا أي أمر كسر تلوج جرمة ذاك إسلام مركان شيلان كديارس وين dibla lagu noqdaa qaab ismeedka gudiga loona sameeyaa hab kormeer iyo xisaab tan waxa go'da isugu soo duudo ee xukuumadda ku fashilantay qiimeynta xaaladda abaareed ee wadanka iyo qorshe rasmi ah oo laga horto oo laga qabto wasalaamu